الذي نستعين على مدينة الدين بدون كي شقائها كلها سعفضة شقالها لما أنتي تكتب له واحد السلام يا سلام تكتب السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله ما أحمد الله تساك يا الله والله أحمد وأوينه والله ما تقول له حيد هتير كدولة نوقف إسنايم وين labada qura hayday tiirka dawladda ku dhismay weyn nabadgelyada iyo arrimaha dibadda nabadgelyada wariyaad ee nabadna waa la sheegay ula la taagtaagayna waa la arkay war dhaga la jabhad iyo waqtiraf tirnaa jabhadti la hada shufto dadka ka kab dalka ka baxday ummada ka baxday hadda jabhad ku sheegtaa waa ixtiraafte jabhad ma ahay waa shufto jabhad ma ahay waa shufto war shufto in lagu sheego jabhad waa xaram arrintan waxaan leeyahay dawladdu shuftada ha soo aftarto meeshii dawladdu joogtay haddii aan soo aftari karin dadka hawl sheegto haddii ma soo aftari karin war nabadgelyadii deebar haddii la halkana soo la ictiraafo la jabhad baa joogtaa halkana jabhad baa joogtaa halkana jabhad baa joogtaa haye jabhad baa joogtaa jabhad baa joogtaa dadka maxay ku wada hadlay nin walba dadka uu samaysanaya dadna waa jabhad baa loo oranaya war arrinta hadba loo noqdo jabhad nimada hadalka jabhad hal joojiyo waa shufto shuftada Allah wixii gacan ku jira waxa la qabto tabariga nabadgelyada waa laba meelood mid waa dagaalka ka socda elfin midna waa ka ergabo iyo buurahedu labadaba waxa uu aabba ah ka ergaabo ayaa aabba annagu waa lagii tagnay burcaanu tagnay burca ilaahay mahadi cuqaashi oo dhan baan cuqaashi ma loo sheegay labadan beelood ee eelaf weyn ehelkooda ku dagaalamayo baanu kulminay bayacmisterkooda baan kulminay cuqaashi waa qiyaa arrintaa inay gacan bira wax laga qabto waa imisterkiina waa diyaar inuu wax ka qaado dhaqaalaha ka bixiyo dhaqaalaha ka qabto taa waxaan leeyahay maya bahasha wuxuu waxna waa soo kordhaa waxna waa sii socdaa haddaan wax laga qabano gacan bira wax laga qaban shuftaanka way soo kordhi qaar dambena way abuurku dabadeedna farahay ka bixi arrintan waxaa leeyahay gacan bira degdeg waxa laga qabto waxba yeynaan hedhaynaaraniyo caynka nooran ta kalena waxaan leeyahay horta arrintaanna waxaa kaloo ina jirta muqaadiraadkii dadka waa ku soo bata maqaadira hadduu haddana nabadgelyadana jirta xashiishadii baa timi qabrigii baa yimi meel walba waa joogaa meelaha dhan baa soo xisantay mudacwaa iman karaa khamriga ku doogi uu iman karaa haddii khamri iyo muqaadiraad imaado waa iman karaa natiigaa haddii khamri iyo muqaadiraad imaado waaye kaana waxaan leeyahay arrintaan waxaan leeyahay arrinta xamaar iska xidhi waxaa laala wax inoogu kordhay ma jiraan waan wada hadlaynaa waxaa laala wax inaga dhacay mooye wax inoo wada hadal la'aanti bay ku fiicnayd iska celintii bay ku fiicnayd waxaa laala wax inoogu kordhay ma jiraan isna moolana ma ogolin inaynu xamar ku noqonno iyana ma ogolin inayna daayaan ma ogola oo maxaynu ka wada hadlay bal maxaynu ka wada hadlay anna ma ogolin xamar iyana ma ogolin inay laba faraa inaga qaado meel walbana maanta inay naga xisaabay doon inaga soo xitaabay doonaysa bad iyo beri inay naga soo xidhaan bay doonayaan dal iyo caalam inay naga soo xidhaan bay doonayaan oo maxaynu ka wada hadlay arrintaa waxaan leeyahay
arintan laga xidho aan ka noqolayaasho ka noqdaan arinkii ay fureen iyo hadii hore wada hadlo dib hawl noqdaan salaam alaykum.